maanta aan rabno in bulshada u adeegaan inaan caafimaadka u arag wuxuu hayaa wax inta la dhigo dhaqtarka laga shaqeynayo ama bukaanka laga shaqeynayo waxaan ogahay maanta inaynu in qofka caafimaadkiisa protect gareyno inuu caafimaadkiisa ilaalino iyo inaynu daaweyno wax aad iyo aad iyo aad u qaali ah inaynu qofka caafimaadkiisa protect gareyno ilmahaana ku baro wuxuu hayaa yaraan aynu ku barno caafimaadkiisa iyo caafimaadka uu yahay siduu u noqdo bulsho caafimaad qabta waayo maanta generationka soo kacaya caruurta ka bilaabanta waxa weeyaan iyagaa beritoole bulshadii tumoro noqonaya kulli gurigana waxaa laga bilaabaa seeska in alifto in qur-aanka waxaa laga bilaabaa alif halkan baa baa laga bilaabaa soomaaliga wax waliba waxay leeyihin bilow marka haddaynu caruurta ka bilowno waxay ila tahay inay maxaa la yidhahdaa wacyigelinta caafimaad kirgeliso haddaan ku soo noqdo maanta munaasabadan qaaligeen isugu nimi waxa weeyaan right for health waxa weeyaan qofka bini aadankii sida WHO tiri waxa weeyaan health is a human right waxa weeyaan xuquuq al-insaan ayuu yahay qof kasta inuu helo adeeg caafimaad gaar ahaan anagu maanta maxadka culuumta caafimaadka oo ah maxad da'weyn oo marka taariikhdiisa la eego loo aasaasay inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan caafimaadka barbar galaan xagga markay noqoto nadaafadii deegaanka waad ogtihiin maalin walba meherada waanu raacnaa sidaanu u fahanno dadkana u fahansiino inay nadaafadu iyo caafimaadkuba ka bilowmaan deegaan caafimaad qabo sida lagu helayaana inay tahay qofka inuu horta fahmo xashiishana tuuraya muxuu geysanayaa haddaba innaga oo ma garanaysaa in ay dad badan aad ila shaqeeyaan maasha allah in wasaaradaho dhan aad ila shaqeeyaan qof waliba jecel yihiin aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda caafimaadka oonu ka tirsannahay meyerka iyo xildhibaanadaba intaba aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda gaadiidku iyaguna qayb ku leh maanta waxa weeyaan caalamka waxaa jira wax la yidhahda mandate waxay ila tahay inaynu imika ay dee aynu dadkii mandate baa jira iskuulku ma aanu iskuulo waxaa jira intaasoo caruura haysta oo boqolaal kun ka badan oo maanta aanu joogin health personal waana su-aal isweydiin leh xagga gaadiidka markay noqotay wasaaradda gaadiidka waad aragteen cisho dhexdaasa waxaan tegay international hospital markaan soo baxay waxaan kasoo muxuu ahaayay waxaan kasoo qaatay ilaahi waxaan kasoo qaatay dadana waxaa igu soo siiyay kiish cad kiishkii cadaa kiishkii casaa wuxuu ii noqday inaan caruurta waddadaan maraysa ka tallaabiyo waayo caruurta iyagoo safsaaf gacanta isku haysataa ayay gudbaan baabuuradana way idinka arkeen markaasay u socdaan mana laha waxaan la yidhaahdo askar jiifa ama road bombs ma laha iyo saa u lalaya oona u abrushiyeed yaray dadkaasi dadkii waddada u dhisay oonay ayar soconayn caruuraha reeraa eegin ayay xoogu socdaan caruurta waa kajoog kajoog maran wada tallaabiyey ayaan wallahi isweydiiyo iri tana maxaa dhacaya inan muxuu ahaay ardaydayda ka mid a ayaa sheeka yaroo iska nasiib daraa oo eriyada ka dhacday ii sheegtay bishii 18-keedii inuu ilmo yaroo halkaa ka gudbaya xaafadda calaamadaha iskuulka maxaa la yidhahay cabdiraxmaan galyare ardayga kulli magaciisa ma sheegayna laakiin 9 jir buu ahaa ardayga halkaa uu ku dhintay ilmo yaroo 7 jirin oo ku dhaawanay waa reason markaa dee society dhan baynu nahay waxaynu taagi karnaa calaamadihii muxuu ahaayay iskuul crossinka aanu qofna gudbi karin waa wax yar intaasoo wadaynu dhisnay maasha allah maanta dowladda hoose maxaa la yidhahday maanta waxay noo kacay markaad wada aragto dadkan imika madaxday wada fadhiya wadada aada wada yaryar oo maskax furan oo mutacalimiina ayaa noo kacay marka insha allah waxaan ku rajaweynaa wax weyn ma qaadanayso inaynu caruurteennaa yaryar ay kanod imagin hooyada maanta ilmahaa dhashay u gaari kala gooyey qalbigeeda waan garanayaa ya waynu la cararnaa caruurteena iskuul baynu geynaa muxuu ahaayay waxaan isnaayaanay habsaami lacagta bixiya dariiska u wanaajiya iskuulada qaar waad ogtihin $100 baa laga bixiyaa iskuulada brivateka ah hel personal lama joogo waynu soo dhaweynaynaa kulli mucaarid kuman yihiin any school laakiin qofka bini aadanka lifeka ayaa nala weyn lifeka qofka bini aadanka waa so precious qofka lifeka bini aadankii waa aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay qofkuna waxay ila tahay iyo inaga oo dhammi sharciga kama weynin sharciga wasaaradda kama weynin tacliinta sharciga wasaaradda waxbarashada kama weynin sharciga dowladda jamhuuriyadda soomaaliland kama weynin ka dowladda hoose kama weynin laakiin inaynu wixii fulino haddaanu annagu iskuulka aan nahay caafimaadka maxadka culunta caafimaadka
anigoo ardadeeda madax u ah oo kacaya wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda tacliintana iyo maxaa la yidhaahday in aan caawimadooda igu barbartaagan yihiin oo aan rabo inaan arrimahayga iyaga ayaa maanta iga xoog weyne ayna la dhaqaajiyaan. Waxaan jeclay arrintaa inaanan ku xarin ilaa aynu ilaaya aan ogaadno un iskuul kasta ogaadno day to day comprehensive healthcare management for all schools. Maalin walba inuu atleast laba qof oo caafimaad ah loo asaangareeyo la yidhaahdo iskuulow intana caruurada haysataa in caafimaad ee kugu jooga ilmihii uu ku subxi karaa, uu ku xanuunsan karaa, uu ku dhaawacmi karaa.